adiga waxa ay ugu la dagaaltamaysid ama aniga ay ugu la hadlaysid ama aan rabtid inaad ugu weerartid adigu maba sameysid adiga sidee marka adiga wax kaaga sheegaa adiga sidee ku dhahasaanaata saanaata micneedu waxa waaye nin kala aniga isoo weeraraya laakiin anigu adiga ku weerara taas waa doqonimo hal mar buug yaqaan is saartay halkii mar buug yaqaan is saartana waxa ka dhacday stadio cons brada hada hey guys way salaamay waxa rajaynayaa caafimaad qabtiyaan iyo sidoo kale waa caafimaad qaba baasha ayanta way kululeed sayid bu kululeed talentiga lagu sheegayo marka rabar tahay ma ahan in wax lagu meeriyo waa ina adigu meeriso aniga game kan waxa ku jira 15 fucking years a game kan ku jira waligaa iyo alleena buug iyo qalin la isku makay dul saarin aniga microphone ka taga waxa niyadeeda ka soo baxaa ha xumaadaan ha fiicnaadaan aniga soo daadiya walaalkay respect yaa u haya big legend waaye laakiin se ghost writing is a ghost writing is waxa ka wada dadka hoos wax uga soo dhiibaya dadka hoos wax uga soo dhiibaya waxa ahayd inoo ka adkaado afkooda ay xirtaan haddartan ninkii dhan legend ka ahay waaba la ceebeeyay oo ninkaa inta meel soo fadhiista dhahaya brilliant soo deena bridan ba soo deena that means aniga waxa ay ugu la dagaaltamaysid ama aniga ay ugu la hadlaysid ama aan rabtid inaad ugu weerartid adigu maba sameysid adiga sidee marka adiga wax kaaga sheegaa adiga sidee ku dhahasaanaata saanaata micneedu waxa waaye nin kala aniga isoo weeraraya laakiin anigu adiga ku weerara taas waa doqonimo hal mar buug yaqaan is saartay halkii mar buug yaqaan is saartana waxa ka dhacday stadio cons brada hadaan rabtid baasha tartanka inay macaanato adiga maskaxdaada waxa ka imaada ha ku xumaadaan ama ha ku fiicnaadaan ila imaaw anigana maskaxdii waxa ka imaada ha ii fiicnaadaan ama ha ila xumaadaan waan kuula imaanaa waana kuula dagaaltamaa laakiinse hasa kaafiyo adigana respectiyaa ku haya laakiin ninkina kaa mustaheel braada ninkiinaa saa wax sameedo ma ahande laakiin hasa kaafi laftirkiisa adiga laftirkaaga hadda ku heystaa heesta u dhiib ninka odaga eh ninka odaga ha soo qaado ani maka tayda qaadayo adaa kuu soo jawaaba halka xabo oo hadda ku jirta YouTube waa ku kala baxna ninka odaga ayaaniga inkastoo amar hore duuba waa ku kala baxna laakiinse hadda kadib wixii aan hagaajinayo ninka odaga ani maba heestiba xaskaafiya weerara xaskaafiya hadda iska keceli mina ku jaa Nairobi mina ku jaa uko Nairobi ehe mambo itakuwa sawa yaa ku gacan sareeya dagaalka hadda marka ya yaa ku gacan sareeya wallahi hadda gacanta waxa ku gacan sareeyo dagaalka markii hore meeshuu ka bilaawday may hadda yaa ku gacan sareeya dagaalka meeshuu markii hore ka bilaawday aku gacan sareeya say ila taa ya say hadda ila taa heesaha ugu badan waxay ka yimaadeen dhankan dhanka CK ee ka yimaadeen ma waxa la dhankaas aan ku gacan sareeya dankaas aku gacan sareeyaha ha qala marka ay ku maani naca nuuc meesa waxa masuul sheekeyaan hadda waxa kala la soo qaado bal ii sheego macnaha leh war hadday de baasu dhabta tagto ama qaraarato ama yaa maal jira tagto wala la gacaliye de waa raaxada la si qaadiyay bilaal ma joogtid waxaan wallahi wallahi intee wax balaaya wax qowda balaaya soo keenay baa mid wax soo kacsay mid dhan cheesy boy mid tibina bula waxa maanta waxaan waxa la rabaa cheesy boy hees uu soo heesay waxay u dhiganta toban heesood ee hore loo soo qaaday waa toban heesood oo hore loo soo qaaday oo la isku garbaashay bay ka qiimo badnayd kana xan badnayd heesteewey marka heestis labada heeso xala soo dhigay tii gabdhaha shay samiyaa ku caayeen may mid kale uu gabdhaha uu amaanaa jiis boy de tii xala uu soo dhigay saq dhexe hadda ka waran ku shurum baa soo dhaxturo uma soo soo kala arrimayo hadda sharma boy meeshaani tii janis uguma banaana de dad baa is dagaalaya asiga waxa u furan oo kaliya inuu banaanka kaga istaago yiraahdo anuu barnaanka ka inuu ka yiso boy ka maxaa soo dhaxgeliyay hadda jiis boy dadkan waa isku xulufade waa isku xulufo isku afaara waa oo sharma boy marka isku xulufo ma noqon karaan miyaar ka xayo sharmaake weelkiisa gooni buu ugu qasan yahay asiga sharmaake annaga wuxuu inoo sheegay inuu wiil Soomaaliyeed uu yahay
inuu san inuu rabo fanka Soomaali ama raabka Soomaali inuu hawadaas u galiyo adduunyo kale ula dagaalamayo ragaanay tii xafada la isugu dhacmoogta haduu xafadii uu soo dhaxgalo goor buu dunida kale galaa markaas uu aniga hal mid baan ku sheegayaa ani ma qabsho run boo inuu soo galo dagaal ma hal mid baan ku sheegayaa walaal gacaliy haduu soo galo uu ku dhaxlumaaya war fiiriniyo waxa Soomaali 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 waa la yahay waan la kala yahay runta fiican ma wada bilal Soomaali waa la yahay waan kala yahay waan kala yahay hadii uu lil balin leeso qaaday oo ciis bay soo galay oo bin soo qaaday hadii de Sharma boy waa soo qaaday ilka casan waa isku xulufo waan soo qaadi karaan fahamsan hadduu Sharma boy dagaalku uu soo galo oo dhankaas uu kaga soo bato ana fanaan baa soo noqayna waa soo heysaya intan aqaan soo sheega maadiya soo heysay maxaa dhahay sama intan aqaan aniga ma karo aniga dubaalad ma soo qaadanaya marka hadaa u heysay marka aad cidda ka cod weyntaad ka cod badinaysa marka walaal akhri aan la tagayay maama walaal gacaliid baas akhri ka harnaa markaas seenku kala harnaa seenku kala harnaa ma yarta Sharma boy hadaa dhan u rogeyso waa ciyaal xamar waa nin ciyaal xamar wani adiga hal su'aal baa ku weydiinaya ha ciyaal xamar halka ay dhig Soomaalnimada halka ay dhig maashan raab baa sukar baashiya heesa sukar baashiya haday baashu mirki qalaalato oo ii sheeg oo ii sheeg ii sheeg raaxada ii sheeg la iska qaado walaal gacaliye Sharma boy dhankaas ku safanaya wani si deenaya waan arkaynaa waa raab waa meeshii lagu kala hal raaba ee balil chis boy Sharma boy inka asay waa meeshii baasha lagu kala hal raab dhila yaa raabara yaa hadalkiisa yaa wax tooganaya yaa hadalkiisu noqonaya dab waa meeshii lagu kala hal raabay heesta kaalinka koobad ku jirto oo dagaalka kaalinta koowaad kaga jirto waa heestii Arash. Waxa ku xigto heesta CK iyo Lil Balil uu soo ay soo qaadeen. Kaalinka dhaxad waxa soo galayso dadka sida tooska isku abaar hadii laga hadlo waa. Heesta saddexadna waxa soo galayso ninka yarada Ilkaas. Labaad miya galaya? Ilka waxa galaya CK iyo Lil Balil heesta aa halkaan niyo si caada ahayd habeenkii ugu dambeeyay niyo halkaas waa iga cararday buud baa qolo tuntay halkaas caawa si caada ahayd anaa ku tumay habeenka anaa ku tumay yani ii fasir xaggee baad u badan tahay xag dagaalka xaggee baa kaga jirtaa adigu markii qaraarata ama arba arkaysa ha wali ma qaraaran ya markii qaraarata arkaysa xagee isleeda marka u badan kartaa waa lagu kala badin karaa challenge ma ka qaraalata arki doonta meesha kasoo galayo aragani maaha maxaa talaabatan ku bax anaa miya wana nayaa tigni challenge iyo nalaaf niyo wax lagu faana challenge iga noo buuxiyo.